السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر هذا شانل كيغا كاستم وايز episode 2 او podcast كيغا مرتي دا قيمة هي قايها بضن ان ايا مانتي لتشوغة او اسكين برايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وحل ده هوضو السلام عليكم انا وحل ده خطرة نسوش مدو حبكو تشوغة ان بلوك خطرة السلام عليكم وحل ده حسن بيلاني انا مركز عنهم اللي جاي قايلنا فانكي وحاكو تشرا فانتي مالي سلامة مركا مانتو محانو كهالي دونا ان دغن عليس miyey tahay wax suurtagala miyey beddesha dhaqanka caruurta miyey wax ku soo kordhisa masaxbay u dhinta in dementin waxaan ku soo wada koranay qurbaha aan ku soo koranay ku dhalanay marka anaguna de kulli wal arki doona wala arki doona wala daawan doona wala maqli doona inaan afkar si fiican ugu hadlayno dhaqankina aanu haysano hadana de hadin la dhaqan aliyay dinkina walidin weydiinay hadii la idin dhaqan aliyay marka horta ma idin dhaqan aliyay hore إن أضنوير في سرتيد لقن عليس معني هذا بمهمة مياد مياد مو حد كوضة تاع وضن كي مياد تكتين وعبار مياد سوتشو كتين مسوي حد كوضة تاع مياد وح سمايسين ووضن كلي ذنكو عليهم مركا ها نوير في سر طبق الساكل وح صار ضوج أمك تري ساس نقول كامل سنة نشري وأنا مركا نويرين مركا تتكد وضن كلي كو عليه لما أورن شرين لقن عليس مسافر سبلا أورن شري ولا مسافر شري زم مركي أنا ها مبي شني يتم شري بملاها مركا أنا ها أيان مغلي ضد المحرات لقن عليس لقن عليس نوم هاي هكذا بودن كوات كبران كتام حاودن كيو كي marka masaafurisi dhaqan calis bay dadku u kala baheen marka anigu waxaan ka wada wax weyn sidii dadka badan ay u fahansan yihiin oo aqof wadanka qurbaha ku dhashay ku koray oo ay waalidkiisa wadankii keyeen maaha inay dhaq waxay yiraahdeen dhaqankii afkii buu baranayaa laakiin deewan ku hadli doonaa anigu fikradeeda aad inkuu fikradina wad ka dhiibanaysaa laakiin masaafuris baan iska niraanno imanka in wadankii la geeyay si ay dhaqankii u bartaan laakiin waalidkooda badana ma raacayaan fikrada ma had kale leedahay اوكي واردكم مركا المهو هيدريان واردكم مراعيان مراعيان اوكي هرتا انا وحنا نرى لها وحي كو خيرنت هاي دأذة عيالك عيالك هدي ادو يريريهين مهميه انا وحي لتهي ان واردكم انو راعو او اي وحي ابو بدن سو بران ما دام ما عرفت ودنكي انين او بران ما دام قربك سو كورين لكن عيالكو هدي واوينيهين او داد مارتي تينيجركا لوري تبن جير اي ماركي لغارو ادو شاني تبوحي كسرايا ماركي غاران انو حان اورون لها وعادي عيالكا ماركاسو كلا وديري كرتا او وايو مواداد واوين او اد صوتا بابرتاي لكن انتبه اضرون لها ماركي نغو طوط وقت سيقاي مقنيهين انتبه مغنان لها ينادو ادكو waxay ku xirantahay waxay halka ka sameeyaan meesha ma waxay u tageen inay afka soo bartaan ma waxay u tageen inay wax soo bartaan ma waxay u tageen inay family ga caawiyaan muhiimadu waxay ku xirantahay sababta meesha u tageen marka hore sax khadra adigu maxaad ka aaminsantahay anigu horta dhaqan alice wallahi word ka markaan maqlo waan xanaaqa because waxaan dareemaa inuu yahay wax xun waayo dad badan baa hadii goor nooga sheekeeya markii aniga waligeen dhaqan calis laguma sameynin laakiin markan internetka oo kale ka maqlo asxaab saaxiibadahay personal dad aan aqaano oo soo maray waa ay iga sheekeeyaan waa wax ila qurux badnayn aniga waayo waxa weeyaan caruurhi baa la geeyaa waxa laga yaabaa dhalinyaradii halkan ku koray inay you know waalidkood ay u malaynayaan inay gacanti ka baxeen oo maxay haytay dagaalada raaceen marka waxay doonayeen inay soo qabtaan oo deetana wadankii ku tuuraan taasoo kale sheekooyin badan kulli YouTube way ka buuxaan dad badan oo ka sheekanaya experience-koodii marka aniga waxay la tahay haddii dhaqan celis aanu doonaynin bedelo macnaheeda waayo dhaqan celis wadankaagii dhaqankii baa lagugu celinayaa waa wax qurux badan laakiin hadalka marka qof ku jira dhaqan celis automatically maskaxdaadu waxa ku soo dhacaysa abuse sax you know marka anigu dhaqan celis haday tahay waalidku siday xodo tiri haday waalidku kaxaynayo oo la socdo caruurtii oo family-gii wada tagayaan oo dad ogtahay sida UK ga ama Europe ka joogtid qurba halka ka joogtid ba hadaa lagula joogo oo waalidkiida ku ilaalinaya indhaha waayo arrintaad waxay ku kortay qurbaha haday doonaan maba garanayaan dhaqankii waa culture shock somehow marka waa muhiim inaad adigu haddii waalidkii hoggaamisid la toogtid aan iskuulada ogaatid cidda kaxaynaysa waxyaabo badan ba wallahi aan ka maqlay vulnerable wax badan ba ka dhici dhibaatooyin kala kulmeen marka haday noqonayso waalidkii
وان راعية عرفت هذي ولد شوقيه وان إلالنا يا هالكي قصو توصان هالكي قمنا يان صح سيدا يوكيه وان أقهي everything راعية عندي لحظ ليان سيف ميهين صح you know صح بكتو تطبا ضنبا كفا إذي سنكرا عرفت هذا صح وهذا واحد وين دقن كيما قرانا يعني افكي اللي قد يبان لكم هاد لينين ووطنكم عصوبه بيد كالي مركا وكو ادك تدوس كنو كيفاي دي سنين يعني واللي بدا قول شوك عيار ما هو اتس نوت ايزي اتس نوت ايزي والله مركا وي ادك تاي حصن ادوغو هذا كان سنتي رونتي دقن اليسكو انوغو ما قاطع انو واحد يهين بوان من كذا خضر واحد تيريو كلا ويك حلاق لك المدى دقن اليس وين واحد كلا سارة كلمه دقن اليس دقن اليس ما بتشيري لهين هذه قف قاسي دقن كدم على نمبر 1 Number two, man, you know, I'm not going to today. I'm not going to go to school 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 today. Let's be honest. Ilma ho owa she ho yidi buku qaydi isku kala gasoo ashtay kay wax boo dilay. Wuxuun waxuun buku xiran yahay marka qofka tagaa cins lagu sameenayo. Sax. Naam kadama ka tiri ilmaha oo yar yahay I agree with you 100% ilmaha si hadii yar yihiin waalid kamina raan. Why is true walaga faa'iideysan kara? Waxa weyn oo gaatid maashu ilmaha adu wuxuu qabanayo waxay qab anything to get me walaga faa'iideysan kara ilmaha. Laakiin ama maanta tahay 13 jir after 13 jir aad hadli kartid taqan khala sabar I believe halka ay arurta dalaga ka tago laba sano jooga oo kali good iska jooga waxna yanaa raaci maya ilmaha maya maki ilmaha soccer egg after cheer sanchez leh tirto do bacil boqolki boqol wad u baahantay hooyada iyo abaha wali leh 13 jir 14 jir wali under 18 wali waxa tahay child hold adu wad amin santay wad ku raacsantay fikrada ma fahmay anigu ku raacsanahay ha okay nabawana kaysoo egg waxa tahay still a child walaalay hada runta ku sheego admaanta wada ka tagtid waxaad arkaysaa tiir ay lix jir baa lahayd dibaysa halka la lix jir kina koob yama soo qaadan karaa laakiin eeg dibka jirsa waxay tahay waxaad waa kala wadan anigu horta waxaan ku raacsanahay khadra aanu ku raacsanahay labadan horta waan idinka soo horjeeda mucaarad baan idinku ahay sababtoo ah in dowr qodobood waa inaad ka eegtid laba dowr dhinac dhinaca koobad waxa weeye markay 15 ama 14 meelaha markay GCSEs go'da bay sameeyeen sumaha hadii aad waqtiga ka saartid waxa kama faa'iideysanayaan waxay soo noqonayaan go'da GCSE go'da haysan iyagoo ka weyn da'da waa inay markaa u fadhiisan oo da'sa go'da dadka isku faahfaahin jiilkooda ayay ka yara dambayn doona taas waa qodobka koobad la ka fikirayo hadii ay yihiin ilmo qalqaaliya oo aad u adag way jiraan anigu hadan inta sheego markaan anigu yara kullimaanu dib yarayn kullimaanu dib yarayn you know what I mean dib maan laakin oo kala suuq maan gelin iyo xasuuq maan gelin laakin hadana waxaan lahaa dabeecad aad u adag oo dawan yar kulkulula laakin waalidkiinu aad bayna ugu dadaaleen in waxa jira markaad wadanka markaad geeyneysid waxaad u geeyneysaa malaha bariirihiisa ama abtiyaashiisa ama edoyinkiisa inta badan waxa lagu geeyaa dumarka lagu geeyaa la joogana ma ayayoodinkood marka ilmahaasi markuu dib badan yahay oo aad ogtahay inuu aad u dib badan yahay anigu waan ka soo yiri horjeeda in loo geeyo qof kale inay mas'uuliyadda qaadaan iyaguba dii caruur iyo wax badan haysta iyaguba oo iska inta hadii doonayna ay dan yar bay noqon karaan iyagu oo dhaqaale fara badan ma haysan oo fiican marka inkastoo aad lacag u diraysid inay ilmahaana dhaqaale adiguna aad ku mahad celisid caawimaad ay kula caawinayaan ilmaha haddana anigu mar walba waxay la qurxan inuu waalid ku raaco caruurta oo ay wada kaxeeyaan waayo sababtoo ah iyagina way ka faa'iideen ma aamin sanayo kama dhaadhacayso uqdadan oo ah waa la nacayo waa la tuuray kuwa kalena way joogaan kaasina waa qodob qodobka kalena waxa weyn caruurta marka inta badan la geeyo wadan hadii kenya noqoto hadii wadankeeda meeshay doonaysaa noqoto afrika oo la geynayo oo diinta la barayo aabaha raacaya caruurtii ama hooyadii baa raacaysa qof waalid baa raacaya laakiin marka la dhaqan celinayo ama la musaafurinayo waalidku way ka hadhayaan waxa loo geynay dadaanay garanayn waa sababta anigu kula soo horjeedo okay you know qasim waxa tiri laba qodobood oo aad ka hadashay horta ka koobaad waxaad ka hadashay tacliinta horta tacliinta ingiriiska taala iyo tacliinta wadankii taala horta ma waxay kula tahay inay wadankii tacliin oolin maya ilmaha aniga haddii su'aal tahay maya waxaan ka wataa ku sheegaa you know anaga marmar waxaan ugu qofulan in wadanka ingiriiska kale tacliin u wato sax ma fahantay British education ku meel kasta buu joogaa waa international anigu markaan wadankii tagay aan jaamacadaha tagay aan iskuulada soo booqday waan aad baan ugu mabsuuday tacliinta wadankii taala aad baan runtii aan ani laftigayga waa arag badan bay ii ahayd oo waxa igu qofulnaa waxa tiri waxa igu qofulnaa wadankan ingiriiska unbaa tacliini taala oo national curriculum unbaa taala wadankan laakiin markaan wadankii tagay oo aan jaamacadihii
aan soo booqday aad baan ugu mabsuuday inaan arko dadka degreega iyo qualifications ka iyo meelaha ka soo qayb galeen runtii aan oran lahaa ka sareysa oo kana adag knowledge markii laga hadlo aqoon wadanka ingiriiska waxaan ku baranay marka tacliin haday noqoto wadanki tacliin way taala tacliin weli ba zaaid ah oo anagu aan baraneyno ka fiican ba taala la kulaba u baxaan anagu in bad inta badan marka anagu dadka arko marka wadanka laga yeeyay xaruurtooda marka tacliintu geeyaan ma geeyaan iskuulashaas aad ka dhisan ama jaamacadaha aad ka dhisan waxay geeyeen meel oo qof maxdir bal geeynaayo qof irba wax yar baday laakiin lama geeyeen meel aha waxay ku xirantahay waruntaayo waxay ku xirantahay iskuulka aad geeynaysid oo waayo ingiriisku ba waxa jirta mainstream school ba jirta waxa jirta private education ba jirta yaani even ingiriiska ahaan waxaanu leenahay different sector ma fahantay wadanki tacliin way taala marka anigu ismalihi qodobka tacliinta in qodob ilmahaaga aad kaga joojin kartid inay tahay hadii aad ka yara gudbaynta oo su'aal kale in weydiiyo marka miya waalidku miyay saaran tahay mas-uuliyaddu inaanay caruurtooda dhaqanka iyo luqadooda inaanay barin ma waqti baad oran kartaa may gelin caruurtaas si ay dhaqankooda iyo luqadda ay ku hadlayn iyo afkooda ba inay bartaan oo ma waxa weyn si yaroo fudud wadankii baan iska geynay halkaasaa la ku tuuraya oo dadkaasi ha koriyaan anana lacag un baan u tuuraya meeshay ahayd inuu waalidkaasi caruurta ku koriyo bayadda ay joogaan aniga wallahi waxay la tahay markuu xasan yidhi waalidka caruurta markay you know washan ama iskuulka wax dhigan waayeen waalidkood dhegaysan waayaan waa la geeyo wadankii lagu tuuro anigu waxaan aaminsanahay waalidku inuu is eego why uu waalid caruurtaadu qalqaali u noqotay laga yaabaa inagu eeg halkan waxa wadankan wax badan baynu ku baranay you know psychology baa laynu baray you know badankeenu education baynu soo marnay imika waxaynu fahansannahay mental health waxaynu fahansannahay psychology waxaynu fahansannahay emotional attachment you know marka anigu waxaan dareensanahay hadduu child kanu inan ama ha noqoto inan haduu tusayo calaamado maaragtay iskuulkii wax kama dhegaysanayo macalimooyinkii la dagaalamaya ama macalimi waxa maxaa ka maqan gurigii maxaa ka maqan meela dhegaystaa privacy mu yahay maho waalidku ma la sheekaystaan caruurtooda ma og yihiin waxa dhibaya because nobody iskama qayliyo iskama sameeyo waxbaa jirta cilad baa jirta anigu let's be honest I'm being honest anigu waxaan soo karay from anigu halkan baan ku dhashay waan soo karay maanta sidan jir baan qaraacayaa okay hooyaday anigu markay soo karayna aabahay wadankayga baa ku cusbaa back in the days you need to understand maanta yaanu ku garanayna mental health iyo caruurta hooyaday of increase may garanayna impact the month of increase may garanaysa laakin eeg anigu waxaan la dhacay the six of us lix baan la dhacay aniga walaalahay sax uradeena ilaa tawada uradeena maanta aniga iga weyn tahay tan ugu yarna waa 15 jeer ta maanta sheliye chabartir ama 15 jeer ka Soomaali ma garanayso anigu wadar ka salaam Soomaali sidoo ku hadlo laakin that's qasim point kisa taasay ahay laakin eeg why walaga the more at what the can talk to the more at qada ka foganisid and taasi waa a fact hooyaday beri gas waxna ma garanay maanta halkan hooyaday way la qabsatay everything ayda jisi waan ka fariga laakin afki wili way ku hadlaysaa guriga markay joogto afki ku hadlaysaa okay sax this question I'm asking idin ku laakin this suashan it comes into this niyada miya waxad ka shitaan inaad halkan ku noolaan sana ku dhamanaysaa anigu niyada ma kashan anigu ilaahay adu nafti ida yaanu hargeysan ku dhaban doona ahay insha Allah inu ka asaya anigu niyada ma hayo wadankan waxan ka faa'iideysan karay waan ka faa'iideysan doona I don't care lacagta ka qaadan doona caafimaadka ka qaadana passport kan waxa qaadan doona soo noqon doona laakin aniga niyadayda hargeysay joogta anigu buu wallahi waa sida future cake waxaan leeyahay sidaas samee laakin waxaan ka hadlayaa anigu point key aad markii dhawayto tiri waxa tiri hal geeyo hal tuuro 13 gaaro hal dhigo dhaxda geeyso dhaxdeeda orstaber anigu waan ka soo horjeedaa eeg maya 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 ilaawis imkad waxa tiri istaber maya hadana anigu ilmayga halka u diri qasab qof maxaad u raaci weeyday maxaan u raacaya fuu waya maxaad u raaci kuwi halkan jooga ayaan still bilini asigana waan bilini hadan meel fiican ku ogeyn oo a young age I'm not saying shanchir lechir ilma soo qaan gaaray I'm sorry aan telefoon siin kariyo isoo wax kariyo basina bay ku dhacday iyo sidaa bay ku dhacday aan aniguna ogahay ama walaalkay ma soo walaashay bulo jooga I'm sorry ma walaashay ma walaalka ma taga shakinisa wax kasta way dhacaan walaal wax kasta way dhacdaa taas laakiin waa qadar diisi waan ku laakiin adigu niyadaada you have to tell khayr maaha ha laakiin adigu waxaad ku toorshaydaa imi waxaan ku weydiinayaa child can and act out garaynaya maaragta qalqaaliga lagu sheegayo adigu ma is eegi kartaa as a walid okay so adigu imisa waalid baan maanta ka anigu imisa waalid baan garanayaa maanta oo ilmahoodu wax soo dilay
اما الله حد حريه حبسي كوتشيرا والله هو يضوب قفك ابو علي تكسن والله وقفتي لها استا او مسكينه او دي المها صفه على السكري انا اقول ان لهك كو اركينه قفكني الم والد في عنبه هي سرار وعنبه كدلت هي ما حا انت نودنكو كلفي اقول لها الاو ان الم هذا اصحاب هي ستار الاو من اصحابها ما اصحاب تو انفلوينس وي هي ستار الاو ها لكن انا اقول امك انا مركان كاد لي شكدا انا وحان سلاي هي ميبي دتكي خوري ماركت والد كان كلي first generation behind English maker ne daqan ku weel qabsan kariwayan you know arif badan bay ahaayeen refugees bay ahaayeen iyagu misakiin bay yimaadeen you know challenge badan ba ka horgimi marka iyagu wallahi runtii blame lama saari karo you know blame ma saari karno they did their best horta horan uu yiri ku socoro ha maya qodboyin badan baan isku dhex qasnay hadda run sheego anuu way digeen maya it's okay laakin sida lagu sida ubadka loo kurinayo baan ka hadlaynay tacliintan ka hadlaynay waalidkan ka hadlaynay wadankii in la tagaalan ka hadlaynay xasan waxaan u maleeynaa wadankii dhowr jeer buu tagay wallahi inaan tagay samarkan baa goor salaad tan sala markii hore laakin okay hadaba sida lagu soo kuriyay baa jacaylka wadankaagi waalidkaagu waxaan dareemay ra sida lagu soo kuriyay jacayl baa kugu jira xiisa kugu jirta qof qurbo ku soo koray oo adoo yar kusoo koray qurbo oo hadana wadankiisa saa u jecel ba tahay taasi waxay ku xirantahay waalidkaaga sida lagu soo koray bay ku xirantahay so anaga hata anigo kale example baan ka soo qaadaya ha anigo kale example baan ka soo qaadaya laba jir baan ahaa wadanka markaan imid wadanka aan ku soo koray ingiriiska hadana runtii wadankii waan tagay laakiin dhowr jeer baan tagay gacanta hal gacmo ku tirin kara inta jeer aan tagay hadana jacaylka kugu jira aniga igu jira wadankii inaan tago wadankii inaan wax taro wadankii inaan aan dego jacaylkaas wuu igu jiraa ba jacaylkaas wuxuu ka imanayaa sida aniga leeyso koriyay ma fahantay aniga markii la korinayay aabahay hooyaday waxay igu dhihi jireen guriga markaad soo galeysid soo kabahaaga lama saaro afka ingiriiska kabahaaga sida loo saarayo albaabka halkaa ku saara markaan soo galin af soomaaliga kaliyana lagu oran jiray ku hadla maadaama saa la igu soo koriyay hadda maasha allah no weyn af soomaali ku hadli karaa wadankii markaan tago af aan dadkii kula hadlo baan haystaa ma fahantay marka runtii waxay ku xiran tahay koritaanku waa muhiim sax qofka sida loo koriyo ama sweden halkugu soo koriyo ama ingiriis halkugu soo koriyo ama mareykan halkugu soo koriyo waarid ka maaragtay siduu kuu soo korinayo ee jacaylka lagugu soo koriyo inaad wadankaagii jeclaatid aad bay muhiim tahay anaga waxaan lagu oran jiray dalkan markan la soo korinayo waxaan lagu yiri tacliin baad meeshan ka samaysanaysaa waxbaad baranaysaa experience baad samaysanaysaa waa shaqaysanaysaa noqo waan noqonaysaa dadka aad dhisaysa ku celinaysa oo waxba anfacaysaa saasaan lagu koriya soo runta wax lagu koriya anaga markaanu yarayn laguma oran jirin guriga markaa timaadeed af soomaali nagula hadal laakiin aqligeenu wuxuu iska yara ahaa haddii hooyaaba nagula hadlayaan af soomaali dana af ingiriisi ugu jawaabno si fiican isma fahmayno sheekadada waxay la dheeraanaysa meesha la rabay inay wixii soo kobanto wixii la hadlayay mowqifka waxay ahayd in la ka hadlo marka maruba soomaali baan kula hadli jiray khadran u sheegayay maalin dhaweyd markaan yaraa dad badan bay weydiiyey waxay yiraahdeen qaasimo sida baad af soomaali ku baratay dad qurbaha ku dhalatay qarnimo ba aaminsanayn aan qurbaha ku dhashay da'deedana lama aaminsanaa marka soomaaliyeey waa dhibaato weyaan laakiin khayr iyo dhibaato way ku jirtaa laakiin anigu weligayba waxay igu jirtay dal iyo dhaqan shaqayl bay igu jiray weligayba markaan yaraa waa lagu soo koriyay waxaan markaan yaraa waxaan loo soo diri jiray dio cassettes kay dad markaa arosoo dhaca baashay waxa la jiray VCR bay telefishka la gelin jiray markaa telefishka burburnaayay halka dambe inuu waxa weey wax yaroo dhuubin weeyaan markaa kaasan gelin jiray markaa san daawun jirnay maxal yiraada ciyaaraha iyo waxa arooskay waxa markaa sidaas aan u bartay chandeerkay seeliciga intaan daawado ayaan ku cashin jiray intaan macawiseeda soo qaato ayaan daawun jiray markaa san ku deyn jiray ilaa aan kartay oo bartay waxa jirtay magaalada Sheffield community center la yiraahdo Redushie Sheffield bay la garanayo halkaas waxa tagi jiray familyada tagi jiray oo markaa saanu waxa la dhigay dhaqanka time base ka ah family laakiin badan markaan suni maano waxaanu sameynaa dhigay dhaqan wax soo kale maano sameynaa kaniga iyo walaalkayba markaa chandeerkay seeliciga ciyaari jiray markay noqotay riwaayadahana waxa jirtay riwaayada hublaha waa bridigayeen intaan darto aan kashado waxa jiray ma xasuusto riwaayada magaciisa laakiin oday baa ku jiray la oran jiray magaciisa muxuu ahaa
عواله دقيق بسنك بسنت شريت كم عسكر دقيقة شري قف وانا وكله مركز داون شري عضم نشح راضي مركز ثاني اوكي انت كشديت تجي دقيقة انت كان صعب بسك برصلي اذا كير عواله وحنا هاي اللي ما بحنا يوم صدق شود بمودي مركز كده اللي محيره قاسم بصون قضية مركز سيدي بكون قضية مركز واحد ولي جي يقول شرتي بيا هاي مركز عندك نمية سلاس يدين يقول شرتي ولي تقول سكري سلاس وكله هذا عدو قاتري تقن كيا افكي لو قدي بالكم سكري لا بدينا انا ورنتي ادون كان اقو حلو انا ورنتي سلاي لي مسوكرين يو ذا تشيف ويلي ابي بحس كان هانت ذا ودن كان عديمي اون سوكرينيه با انا و وان تاغي مر من هرجسه تاغي 2003 صار الكلام كذا نصور داي في بالنا تاغي سلاوات سنه انك حي عاوز 9 يصور ما قصا قال شير بانها معقول انت نص قال لا بات نشيره بريغا وحن راعي ويلي ابي صح دور كانك اللي يسكح كان غير تاغي والله وبالله وطولله completely وحن هرجستك just under 3 weeks كبير كسبة نيت أن أهي إنجليزك إنه قصة لابتو ما بتشيرت ترقي ما قصة نقضية كيعني شقة مالية هذا والله بالله ترقي ما قصة نقضية أنا بس أسأل هذا إنه حيقول دم بيصير بكون إيو تضبادي وحصورة اللحية تمصنا مكسر صمر كي على شرير عن سكوارك ها مركا اللحية تمصنا أنا نكمل قلنا مركا نشوف جينا إسبش الهبيك يقول دم بيصير ما نربينا الصلاة وحربينا نسكت شو وقت بيقعد نسمر كات قرب شو تعمل ودنا كات أنا دوري قاعد تجينا ما تقع صبت هاي وقت بيرق قاعد نسير اللقب ستين مركا نبوح على رنصة دوري ما ينام بح مرتنا تكتب حربتنا شو تكتب يجسده أنا أتقبل حنا تزود قرو مري ستين خضرة والله ها سيدا كله مركان سوق على قرقة سومالي رانكو هذا لو أسباب هاي هذي كله بب سومالي كهذا لا so that's why سومالي جاي يمين كا وعادي ويجي هاي and أنا جو حني ميت دو بتشير وطن كي واحد كل نقطة اللي تضحي تبنشير and يمين كا ولي كم نقطة ولي ما ذا نقطة ولي ما نقطة أنا كم كحس صمر كاتي لكن وانا قلت ان شاء الله مركا نقطة الفرق ادوين باو تحي سو وقتك يو امك مركا تكتيد والله سيدي وهر مرتي دلكو ان بعاد ما ان بعاد مركو سودان سيراريري هرجيس محير هافلن هرجيسي وهافلن هرجيسي ويا شف النوح ويا وهاف برعويا اوكي I'll agree with that I'll agree with that برعويا مركا dalinyarta imanka een guriyaha sumaysanayo oo gursani xaruurta dhalaya waxa inta badan ka cabadaan waxa yiraahdaan dhaqankii sareeyay u badkaan imanka dhalayno oo cusub generation ka cusub sareeyay afku baranayaan dhaqankii iyagiina way cabsidaas ku jirta maxaad ku waran lahayd inaad ku waran lahayd waxa sidii aad sumaysan way u faa'iideysaa u badkiina iyo dhaqanka mitigiso you know aanu waxaan dhahay laha hal af oo markastaba aan kula hadla hadaad مرنا في إنجليزي كل هاد ليسد مرنا في سومالي كل هاد ليسد المهو كونفيوجن ما كل عدار وكو ريريان موقت هاي سو أنا واحد ليه لها دبدا مركي اللي تشوقة أما تعلينتها لقا حد ليا في إنجليزي هالغو حد له وما دام تعلينتها هاي أو بوق الأخرين ليا أما هوموغ لسمينا يا مركا كلا في سومالي كل هذا صح المهنة في سومالي إلا بروا مهم وقرالك في سوماليغا بوغاكتا في سوماليغا هذا مثلا بوغ بان خرنينا في انجريسيا بوغاكتا في سوماليغا حتى المها امارك تقولوا إن لو صدقوا ومهم سيدا أفكو أبرتو نسيب وحان كلنا هنا أف وحان لنا هنا لهيقادين كرو صح وما أفكا يجا هداد أركتيد الفابتكا واد هيقادين كرتا ماها وح أضاق صح وعف عربي قوك المركة الأخرين يدوارد وحيا وبضن برتا انجريسي قوة بدت كان لشقي بحكو هذا أخري أريقا سعادي كبورنا وهيقاد سنين يقول ها سؤال وحان ليه لها المها إن أف سوماليغا لبرو آد بمهيم تهي ما لها سوماليغا اللي جيو مهيم إنه تهي مثلا هدي سومالي ويك جرتو هدي حفلة جرتو هدي دادو إسو إمانا مهيم إنه تهي وايو المهي وحو أركيا سكول المهي مركو تغو كوميونيتي سكول بو كجرا لكن المهي مركو تغو ميل سومالي كلي وذو جوكتو وحي أركي دونان إنه أيوكو كلا نحجوغان داد كودي هذا أناكو بري أناكو أناكو كبر بعيلة دلتهي لما قبلت كلي عن هاي هذا را بري جان يرا هوي ذي عروس كمرك تيجي سو راعي شري صح وحنو هاب شنطة دلير ليه كستبع تكتو وانو راعي شري صح عروس كمرك هنتو وان دي وان آذي شري وان داون شري كبر ير تدو بتشير بانها وان راعي شري وان نجاي سن شري تو مركز أبو ذيان سدوا هسيان وح كستبع وح إلى أهيد محاكا قلي تتكيغت يعني وحا هن إقلي تتكيغي بان أركيا إيسي أبوذيان
aroosyada markaan tagay waa ku weynaaday saan ku tagay sa aroosyada saan ku tagay hadda aroos markaan togo hadaan ciyaar Soomaali laga ciyaareen hadaan buraanbur laga waa abaar weeye waxa ila tahay ama aroos baa aroos baa waxaan imaahan because why waxaan ku soo dhex koray arooskaas la igeen jiray sax ما فهمتي سو واحد مهم ال ما مركي يرير يهين كعنت إن لجو قبته أفكله برا مالها حفلة ذها هي مال كستبا أو أي سومالي نمو أي كشرتو صح إن لا نحكيه هذا الواحد شرته أروس مركي كاد ليسد وحاول تحيا فرقي آدي آدي وين بعد حيسا دنكا دمر كيا دنكا رجع دمر كم كواحد ليدهين عياريهن يبل ليدهين هدي رقم كيف الحين تهين واحد لكن ده كان اللي ما قبل كيت هاي وحوي يعنون هدا بالتجية ولا سوق دينية هذا يقول سوق كاجي سكحيران تغن كم شرتو حافظ أظبط نوعنا إسا مش شرتو هذا مركب ودن كتير تقول كل عرق عبوا مركب السوق عادوا مع التصال أهان مركب شو كتير وحال عياري كان ديركي قديم بالحيرني هاي مع وسي بالحيرني هاي بكرة دي ولا وطها ما كسر عياري كوفيتي ولا عياري مركب على على برجي بس وحول بالكيس قول شرتو تغن كيف كشرتها مركب محاد محاص صبابي إن markii inay dhanka markay dhaqanka noqotay aad ugu dhignaadaan especially markay aroosay waxa markay noqoto iyo en ragina chuchi oo ay ka dhigto un qadamka guriga la noqonayo oo dhaqanki because markay noqoto qof waayeel ama oday weyn markuu yahay wax dhici karto inuu ka caajiso ilaadaan waxa xarurdin leenada even wada jiray laakiin waxa loo baahan yahay inta markay jiilka imka soo baxaya inay dhaqanka bartaan iyo xayabaas loogu baahan yahay markaa maxaad aad ku oran lahaydeen loo baahan yahay in ka bedelo dhaqanka I think we have Hassan jawaab because wa su'aal laga lagu tala galay arooskaagi miyad chaadheer miyad ka ciyaartay kamaan aan ciyaaray ayo anuu waan galay kaag maan unay waan ka baxay qayra chaasay waan ka baxay laakiin ma dirbtay inaad tiri ma yaa anigu maana rabi ahorta anuu waba chaasi karo ciyaartana sheegsan anigu labadeed lagu ama ciyaari karo markaa kuma ba tijaabin lahayn anigu laakiin hadaf runta ka fikirta aroos oo wax tumareed adaron tarbtid ninkum ma halka mo yaane dad ka qayb galayaano gabaad gibal bixinaya intaas ba ina ka ino taqaan hadaan ahaan Soomaali laga fikiro ayartu waa culture it's like laakiin waxa ku oo ku xiran tahay meesha ka timaadaa sidii kooda yiri arigaabo adan ka tiir halka sidaas ma yaa ayar wala wada haysta sax laakiin arashaha kale inaad lagu talo galay ka mi ayda hidiya taqaan kala xira ayadi ba waxa loo sameeyaa baraanburka baraanburku ragga kama qayb galaan sax waa in ragga yadoo markaa complete two separate times imma qadoo taqaan noqday in imma qadoo balakin to be honest it's still the same waxa way inta hore arasku labada saacadood ugu horeeyay waxa way dumarkii iyo baraanburku dhiganaya inta dambe waxa way inaan kiba soo galay inta taashka loo xiray wadsada soo galeysaan keegi bad isla gooyleysaan sawiray ma qashayn ma leedeen taray in yar rabiyana ana bixin meesha ka baxay ma laga yaba dhaqanka weynu yara dhaqanka weynu ma bagarnayno laga yaba also waxaanu maleeynaa anagu waxaan daransanahay hadeen qurbaha joogno diintii baynu aad u prioritize gareyna dhaqanki aad ma prioritize gareyno so dhaqanki laga yaba maba jiro qof si wada ama wayartay qof ما حد ملين سبر كابا سببي إن أنا دينت أدو حوتشينو إنك زي في عن صحيح قربي من توقنا ودين تا إنو جم هيم سب صح لكن دينو جنو أمين دين تي بأم هيم لكن ما قص وري إزلك وحال أنا قلنا إذن شاكي وحوى يقارب على قصة كورية رقن إيه دين بلا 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 أيجي علمي هلا بتجي سي أنا غبي هلا كي وش كسور كذا سمعي هاي كده سو عشان إني ويديو أنا قو بري بعدين قراني إن waa xajaabin jirtay wax kasta laakiin marka guriga ka baxay jirtay subaxda iskuulkii baa ama jirtay khalas ka jirtay ayadii oo baan kugu yiri kala halkaas woo inantii yawaad baa tuma make up kit timi everything guriga la kama ka tagay sayid xajaabin kula wareysa why dark iyo abaayad iyo meel baa lagu qarinayay because hooyadeedii waalidkeedu ma ogola laakiin taa mustaqbal diinta iyo dhaqanka wala baray way garanayaan guriga kula baan yahay waxa lagu ma ogola hooyadii aabaha meel ku ogolaadeen meel aad kale ma ka tarin lahayeen laakiin hadana tamo xukuma xidna hooyadii aabaha markaa taqan celiskii waxa isku maxay wuxuu ku xiranay qaar ayaa u baahan oo aw god iska waalan oo iska raacayaan ma ayaan anigu ka soo horjeedaa taas wallahi because reason ka waxa uu sameeyay soo hada qasab anigu ma arko you know dad badan baa you know ku kora like very strict households ma garatay maxaa Somali strict households and guri adag guri adag so arurtina halkan markay joogan waxay joogan and western culture kibay joogan halkana waxba looga sheegaya gurigina waxba looga sheegay sida ay hooda u tiri Somali ingiriisada isku dirtay confuse ka qaaday arurti dadkan confuse ka egg waa culture kibay no haysana diintii baa doonaysa at the same time western culture baa jira so confusion marka anigu waxaan leeyahay
والدك قربها تشوق إنا آذ يا آذ أسي تحدرنو تشالنج عيدا كبضن بينو هاي صنع ما قررتي مركب معها إنا تنيري حجابك إلو وين وضعنا قانا كلي قف سلاسفة يأه لن دونو يكمدنا حي هذا لمس قرحي way dadaay marka anigu waxa leeyahay in you have to inad la shakiista arutada ma adma amsantahay inad la saaxibti in aimkaadu aba tahay kulli walu ugu aba tahay to inan taabo markii weynaato hada marka adiga aan waalidka wax aflagaadeen or anything sida lagu soo kuriyay sometimes what different buu haa sida kuran sida inan taabo somaha So, what's the deal? You want the truth? Galada laga baqda sida bay loo arkay doono sidaas mentality ahaan baan naga badashay because of environment ka kuchinna qaar galadu of course wadan kan aad baan kuchinna qaar waa racist laakin the times have changed waqti baad tan iyo maanta anigu soo koriyay maanta isku mid maaha this is coming from iskuulaha arut waxa lagu baray wax aan ajiib ahayn so marka aan ha marka aan kula ahay challenge ku sii batay challenge ku sii batay wixii aanu ways in admanta gala dadiga kartan adwili ixtiraam kartan oo tusi kartan diintaana waatan aniga kala hooyadayo kala jaarkaan oo wada cadaan hooyaday ramadaan ku gaado inuu kuma kan ofurna iga noo afurayaan sideed goob ma kala aadama iga nas episode inta dib helayaan waa gaal waayo wala soo dhaway qofka waa tusi diintaana sidana dhaqankani ba sidana laakiin hadiyan ciidina dadkan tusina aniga ku ciidino ana la xijaabin diska am solo message di haas taken that cast ba ka tabadayna ayaga waxa loo qaadanayaan u malada maaha it's nice to justify yourself waxa wadan ka maanta wax fiican ka dhigay is cultural banahin waxaanu haysana meel kasta waxaanu haysana indian shops samaha lagu cuntaayo cuntada halka waxa laga haysto waxan waa very multicultural country alhamdulillah rabbil alamin wa dadka way rabaan in dadka dhaqanka ku bartaan marka hadii dadku rabaan in dhaqankeena bartaan inuu maxan dhaqankeena ku fogaanayna marka waxa dadahay wadanka yaan la qabanayno wiino yaalan halka dhaqankii anigu waxaan taagan yahay dhamaan tin ticket goosada oo ka faa'iideysan waxa ka faa'iideysan ma bartaan xisaabti science-ki ingiriiski wadanka wax ka qabtaa laakin actually waxaan rabaa inaan arintaas aad tiri iminka maxalada waxa inta waxaan halka ka bartaan wadankii qabtaa dad badan oo wadanka jooga ayaa jira oo kasoo horjeeda oo dareemaya inaad shaqooyinkoodii ka qaadanaysid oo adiga la ku dooranayo maadaama aad ugu British tahay qofka la ka dooranayo marka maxaad yaa way jiraan dadkaas oo kale way jiraan fikradaas qaba waana waa fikrad shaqo ka fikir wadanka aan been honest anigu meel aan wadanka u tagi lahaa maanta isku cunlaha qofka u soo shaqeynay maaha isla weyni mise kibir maanta anigu la kama ka fikir wadanka wax ka qabo anigu waxaan ka fikiraa dhaqtar oo hospitalo haddaan maanta hospital furay ma aniga qura shaqeynay walaalayaal anaa ba u baahan doctor oo dadsabaha that's why economy iniku I believe wadanka inika bedeli karina dadka qurbaha jooga haddaan iniku lacag siinay wadanka invested money into our country in terms of businesses inaka furana mid hargeysa ka fura berbera ka fura it doesn't matter maashad ka furatid chains dadka wadanka ka shaqeynaya anaga ku shaqeyn lahaa iniki iyo wax u tali karina wadankeena wadankeena hadaan maanta tagtid inaka la faahina cash machine maalma yaala waxaas meel wax ku socda saati wax kasta inaka kala maaha DC1 come from 9 to 5 ka soo shaqeynayna
inuu nidaam ku socdo in terms of kiradeena structure bill samaha halkaas maaha buu waxa weeye ilaahay wuxuu na siiyo ilaahayna wuxuu na siinayo fikradaasna ismaasha Allah ismaasha dadkaas maanta warbar ma hayso inuu isku booqiyo warbar ma hayo laakiin laga yaaba wuxuu qasim yiri wadanku you know how wadanki because markay dad badan bay dhaahda markay wadanki qabtaan ma dareemaan in la soo accept gareeyo de you know لابد أن نعمل واحد كشرته، وغضب هذا لابد أن نعمل كشرته. قل قل قرب شوقي وحيل يهين، وأنا لا يصي وحنا رنا دقن كيف تقعنا نافقكم هذا الكرتين ولا يربح دليل. إنك استوى تجرني. إنك استوى تجرني سيد. قل قل شو لكن واحد كحنا تعلم مركان سقى يا يعني. سوي بالي سدوا هذا يقوم هالسدي لكن خوف كأن جرني سد جرني إن مكان سافقي أن فهمين يكفتن كلا قادن كلا ولا كفتن كلا تذكر سمر كان يبعت صدق خلا كل ما وحنا ليه قل قل شوقي نشوجي وسدوا يا قرب شوقته. قرب شوقته نوح قل قل شوقي نوح كعبنا يان. قرب تشوف أنتي ما دام كويس سوقورة شقوين كده من القاضنا يعني إمك هدي هذا تقول هوسبيتال فورتيد وهذيك شقوين كسيس تسوى عادي وتكدون وياه لكن واحد عايز الشقو أوكي إنجي وكسوقات قف كودنا كواحد كصبرتي أنا ولقيس كبحين أنا شرقة هيسن أنا دوني نبقي نوطن كبحو دوني ندل كيس إنه كنا لادو تشوف وقرب تشوف نقضوا أيو قف قرب تشوف إما نشقى سوق قاضنا يا السجن وحرنا يا ده تقول أنت هسافر صوب بعض الله هدول دكيات كتمينة تشقيس تذكي أنا جيف رمي حد يقاضي صار مركب مهمد وحويا وعرضت هاي مركب مهمد وحويا إن للسمية وحلي هذا collaboration وقف كي قربها كيمي يقف كي دلك شو جيبه إن إصلا الشقيان وهذا الشقيين تسلوا بهني هي واي هدي نين ولا بقى أما إنهم ولا بقى إن دن دن كذا واحد أو نقطوي ترى وانو حبنا الرسانة كم بس أنا ده كيس بده حكي لي عن قدر الصنع وحبيت المركب دتك وانا عاد وصل شقي واحد بدن بنيجي كفايدي كرنا أنا كنا واحد بدن بنيجي كفايدي كرنا ها ويترتا واحد كله قدر لها واحد إنه كحرنت هاي دتك إنجليز كم مركب كتجان أما قربها أي كسو جوران أما أي كتجان أي ودن كتجان مرمر وحقت بضم ما تشوجان so dibaato kale na waxa weeyaan waa la guuraya wadankii baa la tagaya laba sanood baa la joogaya waa la soo noqonaya sax marka anigu waxaan rumaysanahay horta wadankii ma u guurtay oo deegaanka ka dhigatay sax then waa in lagu la macaamilaa dadka wadankii jooga oo kale hadaa aad niyeysatay waan guuraya halkaas aan degaya muhiimadda dad citizen baa taay wadankii baa degantahay laakiin halkan waan doonaya ingiriiskiina waan doonayaa lugina ku dhufto wadankiina waxaan doonayaa inaan marka rabana tago dadibaate keenisa oo waayo marna wa joogaysa marna waad ka tageysa dadkii marka wadankii u dhashay oo u dadaalay oo u shaqeynaya tahadad opportunity go daayigana ka qaadid dadibaate meshii imanaysa sax waxa kalo aan oran lahaa marmar Soomaali hadaan nahay qof baa wax furanaya ama qof baa wax sameysanaya waa lagu dayanaya sax qof kala furanaya isla wixii buu sameynaya qof kala furanaya isla wixii sameynaya marka waxa aan anigu oran lahaa marmar waxa fiican inaad ogaatid maxaa wadankii ka maqan oo waa maxay wadankii yaani waxa ka maqan oo aad adigu ku kordhin kartid ما هن وحيو تشيرا إن أدمت كلكوس ودرتيد هذا الريستوران باتشيرا ومالك عنتهيو تبي بقول الباتشيرا هذا أدوكم متفرتيد ما حد كده رأيسا قفوا ما تكق هذا رأيسا بيزنس كي أما كومبيتيشن لقى رأيسا لكن سدوا حسنو يرها دي في إكسامبل كاش مشينة دي أنا نشرين أما واحد تكنولوجي أو قيب جاب أشرتو هذا ما كوا واحد شو جيم كوا أرني وين وين شنو وين شنو أنا إنه كنت قف هايستان كارد خاص وإحنا اسمع لكن إذا وي ها مهمته وحويان يعني وح كدر وح كم مقن أو كبوحي أو كدر فأنا أقول أرن لها إمك واحد شرته متشو بطن كي مملاني إني شرته هدي شرته نقول ولا صحيح لكن وحلي هذا هاردوير ستور أوكي مقرصتك وح كريها ديسايو كله دركي حرن لهاين جاكيت كي حرن لهاين كوفية دي يبودت كي يا همركي وح إمك هاد القفية هدي ودونه يو إمك ملاوي سبتشي لكن وقت جهره مي تشري تشرين أو قفية دودوني يسوق وح إنه سمايستو وحربينو على الباب سمايستو وحيسي شرشرتو أنا أوكي مك أنت تكان كنت تقول بقول على الباب تشرو ميت كدون سواق سواق عن كرتها وضن كي إمك ما تشرتو أما هل ميت باتشري لا بصراحة أنتو كبر حبوا إلا تشكيرك بحياة وأنا قو
qofir buu yaray war shaqada yasan baahanahay balkaali oo samay ma jirto marka hamigi uu samayn lahaa meen isagu tago marka waa loo baahnay kuwa soo kale shirkada haasi business soo kale la furay warunti habla dad badan baan aqaana oo qurbaha ka tagay oo wadankii tagay oo waxyaabo badan oo ka maqnaa u buuxiyay oo haddada aragtid allahumma barik yaani ay waxay يعني وحياه بضم بعض أركيسا عاد عادن جرين كرينين إن عاد وطن كي كتعوته أما وطن كي كعركته عاد أرني سيد قربها هي وطن كي وحيس نقدان يعني إسكوميدكي يكون نقدان أوبوحيان so example بضم وفي عنا ويشرتا أو لقى برن كرو عادي عاد ويشر أنا كبو أنا كل حصة نبو صار كدوان مركان وتصنيف بعد مركان كله حفلة مركان صدام سرار لها أركيسا حفلة ورمتي وحيبو فر بعد روح على كفر مع ال هوتين هوتينز أو كوفي شوب أو كندا كيالا يا ماشي لو حنا ملاي حافظك شقيري إنك تطلع ما ودنك واحد كلي سوحي أوفر بنا KFC PFC والأركيا كبر هذا لو سمي ما له بيشوفه ماشي هالكيسات شقيسة ها تيم هوتن كوفي جاها أنت برتا أنا حافظه يقولوا أنا يركل برا نيا نور كهال كلكين أنا ما كرنا يحفظه إنه حمدان حمدان ما كان دافتيد ليش الحوقات وصعصع حمدان سديش الفايب حمدان بدي رجع أقص إنه حمدان لكن شقشقر مركان دافتيد حمدان حافظه سد وأنا حافظه دورهم بانكرنا يا مركا هلا يرعب فيه لو واحد يروح برتا إنت برتا إنت برتا إنت حمدان بالقصة بحر تنا عوض شو عنصب الله غين كرتها بايس حسن أنا أقول نقول عيارة واختيار بضم بوتن مركو أنا قلنا ليه لا بتشير كلي أنت جاي أنت طريقي بونش يا جاي وراي واحد أنت جاي والله تنتين وأنت جاي أنا قهرت مال هذا أنت جاي أنا قلت straight كبير كبير بالله قصة مركو والله هالكيس ده ولا مركو ضد كيرة شعشة oh my god هالكيس والله والله أبغى هالكيس سدوا هو first week you grow risky and da waxaan sidan kugu yeelan ugu 16 sano ka maqnaa dad badan oo wada ka joogana sida isku kumaanan xidneyn inkastoo aan dushis ka garanayno waxa soo kale ka hadana sida uu lumaan xidhiidin ee dad badan baa u maleeynaa oo qaba inaan dadko dhan oo kale la hadlay waxa iska qof private inta badan ee markaan tagay weegii guriga horeysay family baan la joogay markaas waxaan u baxay Gabeley Boorame ee hargeysan ku soo laabanay ee markaasan burcu u baxay laba shood baan burcu joogay markaasan hargeysan dib ugu soo noqday aad baan u jeclaa markii habeenkii ugu dambeeyayna bandhigeyga baan ka dhigay ma habeenkaas markaa yiri dadkii horena qorba joogina markaas ay wada yimaadeen mise fiiri oo kaad ku wada maqnaayeen arab siyan joogay kanaalkaas joogay arab xalil ma joogina xafada joogteere markaa laakiin sanadkan markaan soo noqdo 100 aad baan uga faa'iideysanayaa laakiin aad baan u jeclaa boor ma horumaan tagin gabeeyna horumaan tagin bucu yahay hargeysa oo tagay waxay uniga maqnaayd ciir gaabo ma tagin dheer ciir gaabana waxay ugu lahaayeen waxaad imaaday kaalay deemay joogay ma joogtay kaalay insha Allah markay imaado waqti dheer baan ku qaadan doonaa insha Allah markaas inta soo noqdo insha Allah insha او ان فنانين هذا بفنان نو هانا يي هذا انا كان فاينين هاي يا كبن انت لو كريسنو ايانو ميلها صرن صبحن وصوت الحسين ان شاء الله بدنا كريم عجبت هلك بنو سوق بقبيني ما عرفت انا واحد كسي درستان والله انا وحن اورن لها دقن علسكو في عين حتى شرف لو سمايو وعرفت لا راعو سنه موسميه والله رعسن يا شيخ روح بدو بيسوق بقبيسيفه آه ما شاء الله واحنا ما لنا جمعتني وذا كرعصن هاي فكره ان خطره ان هديده علي سعرت لو درايو يغو وين يغو هيس عليانو يغو يغو شقيستي واحد دونين وقتي كو قاطه وقتي تا سو عادي تاكم هذا عرضها انت بدن كهدلينا هدي والد كراعان هدي هويد رعضا مع ابوه راعو دان و عادي سبيشال هدي عرضت لكن يرجيهين خاصه بانه هويد رعضو ان مركا فكرتين واكا كل عندنا كنا بدنا الأول داقي السن كومنت كانوا كل داقي السن فكرتين واحد منكم كان مسنتين ما جعنا هلا بدلو دقن عليس كي هراء وح كو وسيد خضر أطري وحو يعني ولا بدلي وح قلت سجن دقن عليس ودم باريس ما كنا هنا الله ودم باريس نيجاتيف على قدي كتري وين بوزيتيف على قدي قا ودم سوبر تان ما جع سبوا حصل الله بحوي حوي ودم عليس ودم عليس وين ودم باريس باريس وين وطن باريس وين because وطن هي دقن باريس دقن باريس وطن باريس لكن دقن كم رب ميالا برايا عشان تبرر بنا لك كبينها طبي كلا رب وعادي وعادي
هذا خضر مركز من قلت لهذا دقن عليس نقطه وانا دميق انت تكتيد وانا ادعو الصومالك جستا وادريس اللوجستا وانا ادعو سكينه الصوميسا وانا نكو جيل الراعنا وانا اريق الراعه وانا سوغانت برنا دقك واخ ولب اي تهي وانا لبرا لكن يلا برا يا دقن عليسك ومايا وحل جيني مقال لكيني كروبي اسك تشوغان لكن وانا ميق وقت ودك مصبره تاي مركز نو علي تشد ادون دقن لو غبارين حدد ودك انت صبر دقن تاغي ادون لو غبارين حدد ودك تتل دقن خبر دقن صني صبا وايو ما هو واحد كعرارك فلوكس خضر فلوكس حسن و حسن بيلاني يوتيوب ولي هي سبسكرايب و تكون فنيسا خضر يوتيوب لا هي و كسونا غنى سابر رشينا يا و كبوت بكري انا اقول لك مغنى و كمغنى امكو انا صور النقل سبسكرايب نو ذا ساره هوسن و كسوكو دونا مكعدو دي مالها تكلا و فولو غرين كرتين مركا و هاوي لايك كومنت يا سبسكرايب يا سنه هريد ان كويري حاسد مقول لكم مكاري انت سنه هيك الى وين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Well done! You never left! Yeah! You're so good! Look at him!